sujud gobolada qoy khaasatan gobolka Todheer ee inta ka badi Cabdiraxmaan horabad ma horay leh laakiin anigu fariibaan far lahaa Cabdiraxmaan weeyaan markii hore in horti MOU wax loo yaqaan ka salgarayo oo aha dhabar jab xagga qoyga ku sabcad baayay adawgii Ethiopia no jibi Soomaalida ay aad iyo aad u naxeen oo ah in badal la siiyo dal cadaw ah Ethiopia waa iyo dulba فرنسا هذا فريعة وحويان من حوالي عبد الرحمن إن أي سومالي لأن كبرى ركتو خالد كي أي جلان نانتين نانتون كي أو أها بس شدا وقتها وحفرنا سيدي تي بي ال اف إن أي مام إن أي سومالي أي مدايان أو ضد كل أي ديار وهاين إن أي مدايان من أنت كي قطان مركا إما كان أولي ماشي ميتين تايس كفر سومالي نانتون كي لتايلة مالا مدايان كل مدايان وكا een hatta haduu kar kar aan wax oran laha Soomaaliland ee hargeysa caasimadda waa Soomaaliya in aan la sii wareego si kisibaal gaar ah caasimadda Soomaaliya ka dhigo in qolada ICC oo ixtiraam gaar ah siiyo iyo walaalnimo ay waxay doonayaan in ooyiga la qaado waxay u jecel yihiin mal dooni mar baqaar soo yaa horgalaa in hargeysa uu sheegay loo baahna laakiin go'aan iyagu ay isku raacsiin haddii joogi halka jooyaan iyo haddii ay uu qayb galayaan in go'aankooda uu dambeeyaa ka qaato السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلكو حكا هاد ليا حجمان هورد ديان انجليسكا آدن جامع كاهن كسي جودة قبلة دو قوي خاصة لنا قبل كتور دير وحام نركو هوري ان دولي انا سلامو ان ميديان حوكت الشينا محمد موك سلامي سلام الله انتك بعدي وحام دولي هكا هاد لو ان حام بريضا انو جيدنا ايو الحويلة عصوبة سوماليا الحويلة عبد الرحمن عبد الله إرو وهذا الله دورتي من حويلها سوماليلان نحن بلي عند ريا لما نكون مشك دور الشرين كا إكشق إيسي في عنو شقي إنما نحس بيضا إسحاق عام إي شعب كا سوماليلان السيدة في عنو قيب كري دور شانا لما نتو نحن بلي عند ريا وحكا نحن بلي عند ريا لما نصوان دوردن وإيسي وداوني سينا أينا حن دريا حن بوري إي بوغادن وآدي هذا كنتي أن ودو إني حوقو دو أدو رعصان عيان حوقو دو بغول كيبستيت سوال عيادو رعصان عيان نصبحو عبد الرحا إرو انتانا واحن بليو هدي انتاك بعد أن أسي صعدو لحويلة عبد الرحمن محمد أن إقال إرو وانسلامي انتاك بعد عبد الرحمن هو ربط مهوري إلا لكن أنا فريبان فر لها عبد الرحمن حويلة marka hore in horti MOU wax loo yaqaan ka salgarayo oo aha dhabar jab xagga qoyga ku sabcad baayay adawgii Ethiopia no jibi Soomaalida ay aad iyo aad u naxeen oo ah in badal la siiyo dal cadaw ah Ethiopia waa iyo dulba ka hor tiin ka salgaray ku dhaqaaqo markii hore ka salgaray lagu sameeyay isagu ka salgarayo waayo tan madaxweynaha hore isagu sharci u haysan waqtigiisa lamaaday uu saxay markaa kaasi waxa loo arkay sharci ma ahayn ba waayo tan madaxweynaha sharci haysta masiixiyiin madaxweynuhu ku dhacay waqtigiisa ma saxay oo talabaad in horumada fara badan kusoo qaybaysa ama xabashada kusoo qaybaysa wqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliland ayagana waddanka laga tirxiyo oo laga yareeyo wixii jilicsan sharciga Soomaaliya hore loo suuxin loo siina laakiin sanqareeyo wax maqlay xataa doorashada qayb galiya qaarkood laga kasal garayo laakiin wixii timaatay jilicsan ama masaakiin ah in waraaqo caadi ah ku shaqaysta la siiyo iska jawaal meeshooda way qof miskiin oo dambiga kelmiino taas waa mid فرنسا هذا فريعة وحويان من حوالي عبد الرحمن إن أي سومالي لأن كبرى ركتو خالد كي أي جلان نانتين نانتون كي أو أها بس شدا وقتها وحفرنا سيدي تي بي ال اف إن أي مام إن أي سوماليا أي مدايان أو ضد كل أي ديار وهاين إن أي مدايان تي قيم قطان مركا إما كان أولي ماشي ميتين تايس كفر سوماليا نانتون كي لتايلة مالا مدايان كله دايين وكا وأيو بحاولني أن حاسس شخصي هو دراسي الأقبال كر ماها خلاف بدم بهاد أبورمي وأنا كنا وحنا كنا كرجينا بحاولنا عبد الرحمن إرو إنه أرسل كقيم قاتو إن حتى عدو كر كر عن وحور لها سومالي لا ده إن هرجيس وعصب دي لواحد سومالي إنه أن علسي وريو سكسي والجار وعصب سومالي كدو عند سومالي كل شيء نسعصب درسي يا هدي أيو داير هدول سومالي يقطع الله كان وحو وجه في عنكيه لأي انترلش كوميونتي عالم كوردن إنه كنت تاقي رأي سوماليد والوضوة
si markaa ay hargeysa u noqoto caasimadda Soomaaliya. Inta kale ee konfurtay joogtay Soomaaliya siyaasadda soo jeeday konfurtana dhexdii oo dhex kelo. intaasan u doonayaa inaan u faro maxamed cabdiraxmaan farinta aan fariga kaas weeyaan. waxaa kale oo farayaa arrimaha gudaha laga hadlayo inuu security ilaaliyo, in qolada ACC uu ixtiraam gaara siiyo iyo walaalnimo. iyagu waxay doonayaana inuu iyaga la qaado, waxay iyagu jecel yihiin. ma la doonayo marba qaar soo yaaca horgalaha in halkiis lagu salameeyo loo baahna. laakiin go-aan iyagu ay isku raacsiyiin hadday halkaa joogayaan iyo haddii ay waqooyi ka qayb gelayaan iyaga in go-aankooda ugu dambeeya ka qaato. macnaha garaanjada iyo ragga ugu sarreeya inuu ka qaato, haddii iska joogayaanna ha joogaan garaanjaiyo taalla. haddii ay waqooyi ka soo baxay dhow ay negotiation la gaarsiyo noqonayaanna waa wax ka go-aayaga. marka in lagu ixtiraamo go-aankooda oo loo daayaa fiican. xagga gudaha waa inuu musuqmaasuqa lala dagaalamo iyo dabismariska. waxaa imika jooga kuleeba rag khubaro ah oo aan garanayo oo ku wanaagsan macnaha maaliyadda raggaas oo waliba gobolka awdal ka yimid. waxaa jeclaa ragga in loo dhiibo. maxkamadda sare ee laisku qabsado mar walba waxaa jeclaan lahaa in sharci cusub loo keeno oo laga bedelo sharcigii hore oo laga dhigo maxkamadda historia, loola dhiibo nin kasoo jeeda aan ahayn beesha isaaq ee qoloyin kale ah, in maxkamadda sare loo dhiibo oo madax bannaan baa jeclaan lahaa anugu. guurtadana in la masaxo oo laga baabiiyo meesha waa guurtadu. lacag bay ku qaataan meesha 5,000 ah oo maalin oo aan faa'iido lahayn. waddanka dhaqaalihiisa waa la dhigtay, wax faa'iidana ma laha. qaraabkii uu galay musabbiix ka galay soomaalinimada iyo soomaalilan labada waa farabadiyi wax lasoo koobi kara maaha. marka waxaa lagu digayaa madaxweynaha cusub in wixii xuquuq insaan kasoo horjeeda ama dhib soomaalinimada uu keeni kara uu ka ilaaliyo dalka. tusaale ahaan aan soo qaadano waxaa ka mid ahayd dhacdadii ka dhacday meesha loo yaqaano laascaano dagaal ka dhacay oo ahaa dagaal laga baqan karo haddii la wada hadlo, oo dad badan ku leeyahay halkaa, dad badan ku qaxiyay 200,000 qofna ay ka qaxeen, dad badan ku leeyahay kumaan 200,000 qofna ay ku dhinteen, kumaan ku dhinteen, wax ku dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen, oo dambi bini'aadnimo laga galay ahaa dad Soomaaliyeed oo adoo kale ah, dad si aan weydan dhaxda baa lagu kala baxaa. qaladka labaad uu galay waxa weeyaan dadkii laga mustaafiriyey maamulkan muuse biixi iyo ilkaha baa ka mustaafiriyeen magaalada laascaanood iyo cargaabo. dadkaasoo ahaa dad reer baydhabo oo sharaf leh oo baydhabola meesha kusoo koraan kurtaankii magaalada adfutad aad fiican weeyaan. dadkaasoo dambi laga galay oo iyagoo wax qaar ku xitaa adeeganaya sidoo ku maqlay caruurta laga qabtay si sucdaalami kale loola mustaafiriyey, waa dambi laga galay bini'aadnimada. waxyaabaha kale dambiga ka galay waxaa ka mid ahaa dad kasoo degaya eerbo kasoo degaya xataa dooni ku taalay marka ku yaalay barbara xataa ay u diiday inay gudaha galaan. marka arti cabdiga ay sameeyeen muuse biixi iyo maxamed kaahin way farabadan yihiin. waxaan uga digayaa markaa in uu iska soo dhaweeyo cabdiraxmaan ciro madaxweyne cabdiraxmaan ciro iyo hunta dadka soomaaliyeed iyo dadka qaqooyiga soomaaliya meel kala timeyno, inkuu arkaysaa dhulkii wax qaaday ethoopia doonso ay qaadato walaalaha in ugu dhow walaalaha soomaaliyeed. marka inuu iska soo dhaweeyo dhaqan ahaan iyo bacamistari ahaan marka hore la bilaabo oo laisku xilmo oo la walaaloobo ayaana ka codsanaya isaga. dad badan oo khaasatan madaxweynihii hore maxaa cabdilahi farmaajo aad u taageersan oo aan uqanaqalana aad iyo aad bay u taageereen isaga oo ay ku xiliyaaban qaar kula shaqeeya isaga sida ay nabadgelyo.